xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyada soomaaliya oo maanta ka shiraya hindisharciyeedkahay-ada nabadsugida oo dhowaan kasoo gudbay golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya hindisharciyeedkan oo bilowgii toddobaadkan lagu waday in xildhibaanada golaha shacabka aqrintiisa koowaad ay dhegeystaan ayaa kulankii xildhibaanada u baaqday kooram la'-aan oo aysan soo buuxsamin xildhibaanada islamarkaana taasi ay keentay in kulanka uu u baaqdo kooram la-aan maanta oo isniina ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka akrintiisa koowaad ay dhegeystaan hindi sharciyeedka hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay xukuumadda soomaaliya kana soo gudbay islamarkaana markiisii hore uu soo diyaariyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad akrinta koobaad ee xildhibaanada ayaa dhageysanaya hindisharciyeedka hay-adda nisa wixii intaa ka dambeeyana la gudageli doono in xildhibaanadu ay su-aalo ka keenaan hindisharciyeedkaas maadaama markii uu sharcigan kasoo gudbay golaha xukuumada soomaaliya ay keentay in siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada ay dhaliil ka muujiyaan qodobo ku xusan hindisharciyeedkaas taas oo loga fadhiyo in xildhibaanada golaha shacabka ay turxaan bixin iyo sixid ku sameeyaan qodobada ku xusanrciga بس جدا عبد القادر محمد سي بي اي تي في